عبد الحكيم سعيد موسى وزير الخارجيه وزاره الدفاع برشلونه وكل قاعده تاجر. aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka c b a marka koowaad ilaahay baa subxaana watacaala mahadda koowaad iskale marka labaad waxaan mahadcelinaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi oo xilkani mas-uuliyaddan iigu eegmada qaranka inaan ugu adeego wasiir ku-xiga wasaaradda waxbarashada marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha wakiilada dhammaantood shir guddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada oo dhammaantood cod aqlabiyada igu siiyey inaan ku matelo wasaaradda waxbarashada iyo seniska wasiir ku-xigeenkeeda. Dareenkayga runtii aad iyo aad buu sareeyaa. Mas-uuliyaddan iyo xilkan aanu qaran ku haynana waxaan ugu shaqayn doonaa si daacada, waxaan ugu shaqayn doonaa si kalsooni leh, waxaan ugu shaqayn doonaa inaan dadka iyo iskuullada iyo ardayda aan mas-uulka maanta wasiir ku-xigeenka aanu ahay shalay inaan ugu shaqaynayo maantana golahu kalsoonida igu siiyey inaan ugu shaqeeyo si daacada, inaan ugu shaqeeyo si wadaniyad leh. ujeeddada ugu weynee aan doonayo inaan halkan ka sheego wax weeye inaan u ballan qaado dhammaan ardayda reer Somaliland inaan ilaalin doono xuquuqdooda dastuuriga ah ee muwaadin walba dhalinyaro ama qof kasta waxbaranaya xaq u leeyahay inuu helo adeeg waxbarasho, hadday noqoto ka maxbuuska ah, hadday noqoto ka imika dhashe barbaarinta ku jira, ka jaamacadda ka baxaya, ka dugsiyada ku jira. Dhan mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyadda aad ku ballaadhan. ilaa waxaanu ka baryaynaa in mas-uuliyadda ay xilka qaranka lagu dhiibin nagu astiro. waxaanu ballan qaadanay inaanu runtii aan ka cadaynaya inaan si kalsooni ku jirto oo wadaniyadlaan ugu shaqayn doono qaranka haduu ilaahay dhaado. aad u mahadsan. Cabdixakiin, xagga macalimiinta mushaharkoodu inay yaryi bay ka cawdaan, hawshaasi inaad wax ka qabataan maxayd ku qorshaysan? Runtii mushaharka macalimiintu qaataan iyo duruufta ay ku shaqeeyaan waxaa jirtay maalin maanta ka adkayd oo macalimiinta anaga waxna soo bartay aanay mushaharba qaadan jirin. qaranka Soomaaliland waxaa lagu dhisay waa tabarucaad weeye, deeqa caalamiya oo dhaqaalena dalku ma helo oo waxaan ku jirna xaalad inagu dhaqaalaheena isku biyabiyeysano. intii awoodana wasaaradda waxay bixisaa mushaarooyinka ay kala midka yihiin shaqaalaha dowladda. waxaa kaloo weliba u raaca inaan tababarada ee jaamacadooga bilaash macalimiinta uga dhigno. wixii kale loo helana waan ku faraxsannahay inaanu sare u qaadno habnuuloodkeeda. aad u mahadsantiin.